dowlada soomaaliya ayaa markii ugu horraysay qiratay in raashiinkii loogu talagalay ciidamada danab ee uu maraykanka tababaray la leexsaday sida lagu sheegay war saxaafadeed ay baahisay wasaaradda gaashaandhigga oo cadaysay baaritaan la sameeyey in shaqada looga joojiyey saraakiil kuwaas oo xabsiga la dhigay islamarkaana dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ay kasoo muuqan doonaan lama soo bandhigin darajada iyo magacyada saraakiisha loo xiray raashiinka ciidamada danab oo baaritaan isla xisaabtan ah oo la sameeyey lagu ogaaday in la musuq maasuqay war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dowladda soomaaliya ay qaadanayso mas-uuliyadda raashiinka la luunsada ee ciidamada danab oo tababarkooda iyo taageerada saanaddoodu ay bixiso dowladda maraykanka sida ay qortay mareegtada soomaali digist dowlada maraykanka ayaa waxaay go'aamisay inay hakisay taageerada raashiinka ay siiso ciidamada dowlada federaalka ah ee soomaaliya gaar ahaan cutubka sida gaarka ah u tababaran ee danab sabab la xiriirta musuq maasuq xooggan iyo daafurnaan la-aanta la xiriirta qaabka loo maareeyey qadaraas bixinta ciidanka waxaana warka ka soo baxay dowlada maraykanka hoosta looga xariiqay in ay ka fiirsanayaan cidda gacanta loo gelinayo saatka loogu talagalay ciidamada dowlada soomaaliya gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee danab hase ahaatee dowladda soomaaliya ayaa si aan gambasho lahayn uga hadashay markii ugu horreysay dhacdada la xiriirta lunshashada iyo sidoo kale musuq maasuqa lagu sameeyo saadka ciidamada dowlada federaalka soomaaliya waxaana ay hoosta ka xariiqday in gacanta lagu hayo saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka dambeeyey inay musuq maasuqeen saadkii loogu talagalay ciidamada gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee danab maxkamadna la soo hortaagi doono cadqadir maamd c kani waa bremier weled lacag ugu dir saaxiibkaaga uga adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga brimier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormari noloshaada dhaqaale Premiere Wallet.